ve Gujran ile geldik. Marka dedeler administratörü yasayla ugu fiyan çiğirunki uharan kuba en dedeler cinler marka dedeler kuleyni nagasan kasi badan doğru. Çapulmadiyle vahiy no şeygin rabadi sereyim demeyi ve tayyem ikan adda. Sof umarına marka ve gara korba uka abek. Wax kalena ma aha waa dadaalka sanadka koowaad la samaynayo hadda komishanka tacliinta sare iyo wasaaradda horumarinta wada sheekaysanay waxay hadda hayeen in sanadka freshmanka cadmuule ee dib loo eegayo waxbarashadii guud ta soo socotana loo gogol xaaliya in jaamacad walba lagu soo rogo runtii freshman yarka waa muhiim ardaygu isagoo miyir qalaa iyo kulliyaddiisi gelaya duruustan halkan ku qaatay way tirsanaanaysaa haddaad imagaysaysaan saar idinka laftiinu sebtembar markaas soo gasheen iyo maanta waad arkaysaan aragtida iyo awoodda idiin kordhay aqooneed oo kulliyad kasta galo gogoldhig adag oo walwal badanaanoo idinka haysan baad hadda leedi marka I'm sure wax badanna waa baranteen idinku nadoobay aqoontii buugga ma aha iyo kombyuutarka idinkaa isbartay dadaydaa saaxiiba idaan horu aqoon baa barateen ardada ka timidee goorana dibaddeeda waxaa barateen sidii loo noolaa lahaa adigoo gurigii ka maqan oo taaba galay oo labadii bilood oo horreeya weliba hablaha welwel ku yar barnaa ee wel yaa ka imi ahayd waaye waa imaka adigoo bislaaday oo noloshii gurigana garanaya tii dibaddana garanayo jaamacad ku noolaa meel jaamacadeed xarun jaamacadeed waa barateen runtii waxaan intaad joogteen waxaad qayb ka noqoteen waxna ku tarteen magaca iyo manaafacaadka iyo awoodda jaamacadda cadmuule nabeyso jaamacadda waxay ka kooban tahay daaraha mahe waa dadka waa dadka kaga shaqeeya iyo kaloo shaqaynayaba cadmuule nabeysi magaceegaa kor u kacay qayb baa idinkuna ka tihiin ninkii soo galaba yidhaahdo anshaxa dhalinyarada cadmuuleed baa kii jaamacadeeda runtii waxaa ka mid noqontan oo ahayna sanadka kana mid noqon doontaan insha allah sanadaha soo socda jaamacadda ugu magacbay soomaali allah abdi marka la isqiimaynayo karaatiria cad baa jira manhaj jaamacadeed baa jira maamul baa jira karaatiria wax la ihahdo minimum standard jaamacad lagu qiimeeyaa jira jaamacadaha dadkee nagu xaqiimeeya ku jaamacadaba imankaa ugu horeysa cadmuule ugu horeysa koranaya waxaya waxaya waxaa weye jaamacadiba imanka ugu horeyso qaligeeguba marka intiina cadmuud baa wada wadata criteria kasta soo qaadayada kowka ah qolada geeskaa haddaad magacee garantana ka bax un jaamacaddoo meelaha mid dibadda teg ama meelo kale teg waad garan shahaadadaas iyo taaniyaani mid la magacay maanta imanka ka jiri waxaa laydinku ixtiraami annagana nagu ixtiraama inaan qayb cadmuud university ka nahay oo ixtiraamka shaksiga ah waxaa weheliya kainstitutionalka tana waxaa keentay guusha keentay waa guul wadareed mid qof leeyahay maaha mid maamul leeyahay maaha waa mid kaka shaqeeya iyo kaloo shaqeeya iyo kii wax ka geystayba oo runtii ku magacleeya waanu marka inaynu haddana waajib inagu tahay in aynu magaceegiina korosii qaadno dadaalkeegiina sii kordhinno dadaalka ardayga la gudgooni baysa kale waa laba u badan in duruusta uu ka soo baxo kulliyadihiisa inuu si fiican u doorto isagoo ama iyadoo miyir qabta ama miyir qaba meesha uu jecel yahay ee meesha suura gashado marmar baa laga yaabaa inaan isura gelin adaad u jeceshaa dadaalkeediina ula yimaado qofku wuxuu waxbaru baa muhiima waxa la baraay waa siga degan qofku isaga waxa baraa inta badan waa isbedelka qofka ku dhacay waa ku gudaha ka yimaada ka dusha ka yimaada maa taa waa tuguud waxaad samayn doontaa maanta choice choicekaasina waa dhib badan ma aha waa un cadmuud intaasaad joogtay kulliyadaha waad kala maqlaysay adiga ayaa ikhtiyaar kale wixii aad jeceshahay wixii suuragala labadaba marka wixii aad maanta doorataan ubaa insha allah marka inu si soo noqono sebtembar aad lagu socon doonaa kulliyadihii tii aad hesho ayaad ku socon doonaa
oo PC weliba ah oo waxyaalihii xataa laga sameeyey adduunka ee nooga sibal injineerisku ay sameeyeen ilaa hadda taariikhdooda ku muuqatay adduunka meelo fara badan oo adduunyadii hore. Okay, waxa weeyaan maanta haddaba adduunku waxyaalaha uu ku shaqaynayo ama waxyaalaha lagu tartamayo waa injineeri weeyaan nooca doonaha qaado tartanku waa injineeri technology. Caalamkana waxa weeyaan awooddiisa dhinaca milatariga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca walba raadeegta waxaa xukumaya baruusi ka haya injineerinka baruusi ka haya. Hadduuna injineeriga farsamo baruusi halkaasi hadday la jirin ma dhaqaaqi kara maanta adduun. Dayurad kacdo lama arkeen, guri lama dhiseen, waddo lama sameeyeen, dekad lama sameeyeen, waxaasoo dhan waxa weeyaan faculty of engineering professionkiisa ama shaqada uu qabto weeyaan. Okay, shaqada injineerku waa shaqo adag weeye, inkastoo boltiska yaryihiin. Shaqada injineerku waa shaqo adag weeye, waxaa ka bixi kara arday wata loo sheegay. Arday beeshan isla sabir leh oo adag, arday dadaal leh, labadaasi ardayga waa inay ka bixi karaan. Haddii kale kama bixi karo weeye. Kriteriyada markaa laga rabo ardayga injineerka soo dooranaya oo si gaar haddaan nagu sheego, waxaa waa dhow sheegi weeyaan ardaygaasi waa inuu yahay arday GPA-giisu uu yahay ilaa 2.7. Waana ku hoosin ardaygaas. Waa inuu ardaygaasi xagga maadmaatikisa imika riwaayataaba lagu jiray waxaas xagga maadmaatikisa markaad u fiirsato ardaygaas waa very brilliant xariif waa ku yihi oo matalan ee labada semester imika fresh oo kale waa inuu ee iyo haystaa taasina waa muhiim weeyaan. Waa inuu lahaadin f wax la yidhaahdo haddaad f leedahay haba iman meesha weeyaan. Waxaa kaloo ku jirta haddayna tarbiyadaad fiicinood laakiin tarkeed saaxataa lafteeda ninka dhanteer kaana nagu ma ogolaanaano hadduu weligiiba maas kastaad wax xalif ku yahay waa inuu hagaagsano toosan oo qumad oo diintiisu toosan tahay oo cibaado fiican leh oo tarbiya wanaagsan leh oo ah injineerinki iyo cibaadadii labadii wataan noo yimaada. Waxa weeyaan hadalka ayaa kooban minitiskiina waa laysugayaa ana waxaan kusoo koobaya hadalkayga haddaan intaa wadanin afteeda soo waraya. Wasalaamu calaykum. Waa soo dhaweynayaa anigoo salaamaya ubaxan tirada badan le ah oo wixii mustaqbalka ee maanta ardayda freshka ah. Aniga magacaygu waa Cabdilla Cali Yuusuf, waxaan ka socdaa kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee jaamacadda Cadowga. Waan soo koobaya, aad baan usoo koobi doonaa hadalkayga anoo waqtiga aan iska dhaqaalaysan doonaa. Halkan waxaad wada fadhidaan dhammaantiin waxay tahay inaad wax kala doorataan maanta, choice baad samaynaysaan kala doorasho. Kuliyadda dhaqaalaha nuxurkeeda iyo ahmiyaddeedu waxay tahay oo dhan oo lagu soo koobaa inay tahay barashada kala doorashada. Gabigeeduba waa state of choice. Maxaa la kala dooranayaa? Nolosheennii oo dhan, waqtigeennu kuma filna, khayraadkeena aysanaydu kuma filna, lacagtii jeebkeenna ku jirtaydu kuma filna, wax walba wax inagu filaniga ma jiro. Way naga wada yaryihiin. Markaad barbar dhigto baahideenna aan qabno, markaa waa inaan wax kala dooranaa. Markaa kuliyadda ekonomigu ama kuliyadda dhaqaaluhu waxa ay ku siinaysaa fursad noloshaada aada wax ku kala doorato mar walba. Sidaasoo kale dhaqaaluhu waxa weeyaan aasaaska nolosha weeyaan, aasaaska nolosha weeyaan. Injineerku waa runtii injineer ayaa jiray 4 kun oo sano ka hor injineeriyada, laakiin maxay doonayeen inay u shaqaynayeen? Si ay dhaqaale u helaan, si ay lacag u helaan. Anagoo tawada la dhisayo horumar jaamacad cabdi soo biiray ee wax walba waa wada dhaqaale. Dhaqaaluhu markaa waxa weeyaan aasaaskii nolosheenna weeyaan, waa tii aanu jirnay weeyaan. Markaa kuliyadda dhaqaaluhu waxay ku siinaysaa fursad indhaha ku kala furta oo aad ku kala doorato maantada aad halkaa joogto kuliyadda iyo meesha aad ku biiri lahayd noloshaada inta ka dambaysana aad kugu furta indhaha oo aad ku aragto deegaanka kugu xeeran iyo wixii aad adunka cadugu kaaga wajahnaayeed uga baahnayd. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa kuliyadda dhaqaaluhu waa kuliyad aad u kooban, aad bay u kooban tahay. Ardayda aanu qaadanaana aad bay u kooban yihiin. Waxaan u qaadanaa ardayda gradekooda ka sarreeya ama ku dhowdho waxa ka sarreeya 2 ama 1.5, laakiin waa kuliyad ardayda soo galaya looga baahan yahay fikir xad dhaaf ah,
Por acaso, eu não sei se você está aqui.
Department oo kala ah
accountant, management, project management, public administration, and kuliyad cusub oo aad iyo aad muhiim u ah Colorado Department States. Waa halkaa ka haysaa maanta, waa boarding kuliyada ee ay soo diyaariyeen arday ka mid ah Business Administration, isla mar ahaantaana Development and Development States. Haddaan idin sheego, kuliyadani waxyaalaha ay faa'iido ku leedahay waxa weeye, haddii oo aan dhinka educationku inoo sheegay in educationku ay ahayd hooyada kuliyadaha dibaarmadada oo dhan ama fakatiyada, waxaan odhan karaa Business Administration waxay tahay aabbaha dhammaan cid kasta oo waxbarata oo dhan. Ta waxaan uga jeedaa waxa weeye, cid kasta oo waxbarata ama dhaqtar ha barato, ama injineer ha barato, ama caafimaad ha barato, cidda maamulaysa ay waxay ku jirtaa kuliyada ay ku jirtaa waa public administration. Hormuud kastaaba wuxuu soo bandhigay kuliyadiisa iyo sida u shaqaysay iyo faa'iidooyinkeen. Haddaw idinkana waxaa idinka baahan yahay go'aanka adiga ayaa iskale, laakiinse waxaa kula leh waalidkii baa kula leh soo maaha. Marka hadda choice formkaagii waan ku qaybinay, waa sambal kobigu wuxuu yaallaa santarka kaluuntu yaala, qofka u baahan kobi heli karaa qayb sambalna waa idin qaybinay. Marka kuliyad kasta iyo department kastaaba kaasa kugu qoran tahay, iyo shuruudaha looga baahan yahay kuliyad kastaaba akaasa kugu qoran tahay. Online waa ka heli doontaa kulay injineerka inoo sharxi doona. Keliyata waxa aan kugu wargelinaynaa in aad warqadan qaadatid, waalidkaaga kula noqotid, ciddii kale fusayse ee kaa aqoon badan kula noqotid, la soo tashatid, soo rogrogtid, finalka haddii ilaahay raaxdo halkaagii choice ee laguu sheegay inay marka dirirkaaga aragtid aad doorati. Ardayda, subax wanaagsan. I'm here today briefly to tell you what we have done for the last five years. I don't want to talk about the first 2 years when ICT was established. Now, right now you are able to pay school fee through an automated system. When you go to finance department, you are given an automatic receipt generated from a computer system. That is ICT. Number two, you have course registration. Number three,